aqoonyahan baasha Cabdullaahi Yasiin oo kamid ah aqoonyahanada degmada Sheekh oo raisi gaar ah siinayay telefishanka caalamiga ah ee codka bariga Afrika ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya xaaladda ka taagan waqti xaadirkan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isagoo aqoonyahan baasha Cabdullaahi Yasiin u soo jeediyay talooyin badan iyo sidoo kale hoga tusaaleen waxaana uu yiri anigoo ah oday reer saaxiil ah waxaan doonayaa maanta inaan halka ka tiro baaq nabadeed goobtan aan joogo saddex bilood ka hor ayaa waxaan ka diray baaq nabadeed intaan dagaalka Laascaanood dhicin waqtigii la diyaar garoobay runtii keligay kamaan dirin dad badan oo iga aqoon badan baa ka hadlay oo ka digay dagaalka soo muuqda waxba dheg jalaq looma siin labadii dhinac dhinacna dagaalkii wuu dhacay wax alla wax la faa'iideyna ma jiro labadii dhinacba khasaari taagan yihiin marka bal waxaa leeyahay dhaa xayawaanada habtee balaan maantana ku dayo maantana waa ku noqonaya waxa saydee waa la waaya arkay oo xun baa laydi ka dhagaysan ugu horeyn afar erey un baan doonaynaa idhaahdo erey waxaan iftiiminayaa bal waxaan la isku hayaa lagu madhay ereyga labaadna waa hoga tusaaleyn talab bixin iyo duco aan ku horeeyo iftiimin horta maxaa la isku hayaa maxaa lagu dagaalamaya maxaa la isku dilaya waxaan qabaa inay tahay soomaaliya waynu ka go'aynaa iyo ka go'i mayno inta la isku haya waa inta waa siyaasad shicib saaya ma jiro soomaalilan hadaf bay leeda iyo yool ah dowlad la wada ictiraafsan yahay oo adduunka ka mid ah inay noqoto ssc waxay doonaysaa in soomaali weyn aanay kala go'in xataa hadday taasi u suuroobi weydo waxay rabaan in gobolka Sool Sanaag iyo Cayn ay raacaan soomaaliya horta inta la isku hayo waa intaa haddaba bal aan hoga tusaaleeyo waxay ku dambaynayso aan ku horeeyo soomaalilan soomaalilan hadafkeeda laba waddo unbay ku gaari kartaa waddo waxa weeyaan iyaga oo ssc ku qanciya soomaalilan la wada leeyahay ayay ku gaari kartaa hadafkeeda hadafka labaad isna wuxuu noqonayaa dee dagaalka ay maantaba wadaanoo ay sii wadaan dagaalkaana waxaan isleeyahay ugu yaraan marka 100,000 oo nin ku dhimato 100,000 inay ka soo wareegto ayay yoolka maalaha xoog ku gaari kartaa aan la hubin iyo weliba adduun aan dee la qiimeyn karayn ssc iyaduna hadafkeeda waxay ku gaari kartaa laba qodobun horta qodob baan doonayaa inaan yara faahfaahiyo qodobkaasi waxa weeyaan sanaagi cayni ha raacaan soomaaliya taasi waxay u baahan tahay xad cusub oo la jeexo xad cusubna suuragal maaha markay runta ku wada hadlayno ama si aqoonteeda aan ku hadlayo xadad baas uu sameeyeen gumaystayaashii reer yurub adduunka way qaybiyeen si fool xun bay u qaybiyeen soomaaliya shan meelood bay kaa raaciyeen adduun badanna saa way u galeen waa baatil laakiin baatilkii way sharciyaysteen sharci caalamiya bay u samaysteen isagaa labadii isqabta lagu kala saaraa isagay ilaaliyaan quwadaha waaweyn adduunkao dhammaan ay ku raaceen waxa markhaatiye ah soomaaliya mar bay istilxadka wax ka bedel waxay qabsatay etoobiya intaay soomaali degtaba gacanta markay ku dhegtay ruushka ayuunbaa keenay dubaabada aynaan garanayn wax dilaya xadku ku daadiyey khasab buu xadkeenagu soo wadaariyey waxaan leeyahay xadka quwadaha waaweyn adduunkao dhan baa ilaashanaya lamana bedeli karo dhan kalena way ka adag tahay oo ah dhaqanka soomaalida soomaalida labada qabiil ee isku jecel xad baan idin kala jeexayaa meel ay ku heshiin karaan ma jiraan waayo dee dhulka qaar guugiina cid baa daaqda jiilaalkiina cid baa daaqda dhulka qaar waa la wada daaqaa maanta haddaynu dhahan nuuriyo naaleeya xad baanu idiin samaynaynaa macnuhu waa isdila wax ka
kale kuma jiraan marka aniga horta had cusubi suuragal ma aha waxa idin banaan laba wado wado waxa weeyaan in Soomaaliland aa ku qancisaan midnimo iyo Soomaali weyn in aa taa ku qancisaan oo olole aa qaataan waa wado aa ku gaari kartaan hadafkiina Soomaali weyn hadafka labaadna waa kan daaimka baa wadaan ee dagaalka ah kaasina waxaan qabaa in uu boqol kun oo nin oo lagu sadqeeyo uga baahan yahay SSC iyo boqol sano iyo adduun aan la qiyaasi karay taasi waa iga hodku tusaale in halka loo socdo haddaan talo ku daro Soomaaliland waxaan leeyahay hadafkiinan ah dowlad la ictiraafsan yahay ma suuroobaya inta xabada ka socoto Soomaaliland dhexdeeda waxa idin suuroobaya maaha si aa hadafka u gashaan u gaadhaan marka hore joojiya xabadda oo wax allah wax adi dariiqa ay xabaddaas isku taagi karto horta yeela SSC waxay tiraahdaa hanooga bax ka baxaan oo haka ciidamadahaga la kala fogeeyo waa la yeeli karaa wixii xabad isku taagaysaba in la yeela baan ku talinayaa oo bal horta xabaddu istaagto واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عايز كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعا دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا